aniga walaalahay aan la tartamay tartan ma jireen application aan geysanay odayaasheena uu dibnay waqti oo 6 bilood aan marnay sidaadnimay oo walaaltinimay waan kulligaa inbay sadahnay ninkii la soo qaado kan kalena garab soo noqonaay wallahi waxa waya wa arin haqiiqeeyay heeday ee qalbigay markii ideedon sheegay waana mid aan u tagnay heed ee walaalkay Dr. Hassan oo maanta apology asaga soo diray walaalkay ee Usmaan Hassan oo asagana faatixada process-ka loo maray iyo walaalkay Bash Geedi oo asagana faatixada loo maray intii process-ka baas bilaabeen oo dhahay anigana faatixada li mara kulligood maanta waa inaan la jirin lahayn laakiin arrimo shaqo ah iyo danne way sheegteen apology gana cid ah lii gaarsiiyay dhahayn waayna nagu kaban yihiin saasa suganaysiin horta mid dhawr mid oo tahniid aan u diray walaalkay Dr. Hassan asagoo process-kii la galay oo igarab istaagay markii hadala lagu dhawaaqay arintan ay kululeed oo ka dhibtay go'aankiisa isla waqtiga at the moment of passion wax leera yani waqtiga uu kululeed istaagay oo dhahay aniga oo ku qanacsan yahay walaalkay hiiliyo ho garab aan u fidinaya waana la istaagnaanaya ala sugu mahaysan yahay walaalkay maantana ma joogo waxaan inga codsanaa faatixadeena soo martiin asaga qas ahaan waana ku mahadsan yahay in walaal khayr leh aas ilaahay u furo hata mar dambe la isku dayay inuu gadaal loo soo celiyo ku dhahay aniga nin islaananahay faatixada li maray wax dambe oo gadaal u soo noqonaa malaha marka meeshiis wax ka bixi ama wax arintaas isku gaaray go'aankaas ilaahay khayr inaas aas ka siiyo faatixadu mar horta mid labaad waa walaalkay ugaas waa nin aad qiimo leh nin madaxnimada loolankeeda waqti badan iiga horreeyay waaye waa nin sharaf leh waa nin niyadda aan ani wajeer u haya asagana u haya ilowsi wax yar aska kullaaday waana hadli haynaa waana heshiin doonaa insha Allah idinkana ugu kabnaada wixii isakeen keenana aan xojina ee marka asagana inuu ilaahay qulubtiisa noo soo hagaajiyo qulubtiisa noo wanaajiyo wax khayr leh oo kale asilay u sahla asagana faatixada marno